saya wala karani garata konta pada wala karani shukran okasiyo shukran ganta siyo بسم الله الرحمن الرحيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم انا لله وانا اليه راجعون الحمد لله كلي ولي سوغمو دغيكو كدي يو مسخلي كدي ولات ادون كدون لنشاغو كرو حتي لين ان غرغا حيتو الله سبحانه وتعالى ما يكتو غي الله بدشن والبركه سان انغلي ان سوغمو دمه دغا گيت غرورو كا سوستيس الله ولاغ ان ان قدر ميلك جران الحمد لله ميلك بهن الله ان كمان سن ادو ما كو سودان ددك او مسورينتا او غارسا antani gargaarana oo alxamdulillaah wehi allah walaagi una beelun waxaan ku gubti kulay ilaahay leenin boqdo ay kor walaagi gargaar bana adanga oo ku tuugan tan kale ma ku tuugan suugmoqd ka saaraal markaas 2017 ki taa tinki hatana sudu alxamdulillaah ilaahay leen kama hadnaga dadka oo walaalendaana oo hanin gurbideen oo wala badbaadiyan ilaahay khairsi dadka wala ku gubdeen oo magaalada roogan ilaahay yoona boqday kulligoon ilaahay wal barkaysina si alxamdulillaah ana atmay roogay oo meelanta ka shaqaysay walaalay dhan gubadan waana alxamdulillaah ka qanacsan walaal ilaahay kasi wal ku feel maray walaal ilaahay kasi ilaahayna koonaga tan lamaad walaalana maasha Allah waxna boqot geek yadeedan ka faraxsan dadku oo masuulinteena intaana boqodan yadeedan ka faraxsan dadku walaalagaana dhibaatada deerina ilaahay in boqdo bidishana wal barakeysan allahan gili fee wa billahi tawfiq assalamu alaykum wa idin salaam adduun meel kasta ka joogtaan ana waxaan idin sheegay waxa way magaalada aan ku joognay Garas maanta say noqotay u jeedin walaashayna shukraan way mahadsantahay iyad bas aan soo booqatay meesha noogu maatay oo saacadeysna saacadeey rabta dadka kale hadda kuuraha u baahan ballan baa idin ka qaadna kuuraha aan ridayna ma jirto kibaandhada inaan haasanayna maxaa ilaa hadda wax noo imaaday ma jirto magaalada inay naga gootay u jeedin waana mahadsantahay shukraan ilaa qara ku soo bismillaah wa salaatu wa salaam ala rasuulillaah nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walaalayaal dadkan musiibada ay saameysay sabar baan u dardaarmayna inuu ilaahay wax ka khair badan u siiyo rajaynina insha Allah waxaan u dardaarmayna inay sabraan maaraytay dhibaatoodu aad bay u daran tahay dadka soo caawin kara muslimiinta soo caawiyaan muslim al muslim akhul muslim ya rasuul sallallahu alayhi wasallam yiri maaraytay dadkan walaalihiin ah ay dhibaatoodu saameysay inaad soo caawisan bay ka codsanayna boqolkiyo boqol maaraytay akoonnada meesha liidid kugu soo qori doona inaad wax dadka maartu u soo gelisaan dadba maanta dabka ka dansan yiin maartu yaasiinta halkan soo booqatay waxaan ugu baaqayna cod baad raasin jirteen maanta inaad dadka caawisaan yaan maartu ay ka codsanna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh raaso qumugdi horta waa mahadsantiin dibkan markasta wuu dhacaa runtii laakiin sidaa uga baxnaa lama dhaw markasta laakiin maanta waxaan rabaa arrintan inay arrin meel weyn gaartay tahay beri horeeto Soomaaliland suuqa gubta Soomaan arkin adduunko dhana looga gurmade marka anagana sidii inaan sameeyno yaa la rabaa gudi suuq mugdi ay leedahay la ii sheegay gudigaasina waan raadinaya laakiin ani shakhsi ahaan shukraan suuq inaan ila dhiso xoolayga aan galiyo diyaar baan way gudigaana raadin waan dhiseena suuqa laakiin inaan wadooyin u sameeyno waxyaalo loo sameeyo u baahanta ta tuubooyin mashiima laga dhax sameeyo dab dhaco si loo damin karo hada gaariga biyaha meel uu soo gali malaha een dadkii ku caawin rameel ku caawin malaha countygana waaba aragteen baadab wax dibka jiraata gaariyada wax dami ma jirin maanta xala Soomaaha gaariga jeeshkun baa imaade marka insha Allah ani waan ka qayb qaadanayaa suuqa dhismihiisi iyo wax qabadkiisa duu ila yiraado gudigaana isla xariireena waana imaaneena hadda dabka markuu kala damaado waxa way agtaba dab cusub inuu bilaabanayo hoos ka soo ololaya waa arkaya marka saasaas ku ogna insha Allah adigana waa mahadsantahay oo la tusta Soomaali af kala duwan inay ku hadlaan sax sooma af mayga asagana waan ka seena waana maqleena waxaad sheegayso dhan ina geed qareer uga ku haysato muxuu hoostiisa dukaankaadi marka wixii ilaahay qadaro baa dhace maanta waa wax qoran alxamdulillaah marka saasan sameeyna insha Allah